wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso Marwa Faadumo Siciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani isla markaasina ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha afraad ee xisbiga wadani gudoomiyaha heer qaran ee dhalinyarada ee xisbiga wadani iyo waribana saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil waxaana taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Saaxil ay wafdigaasi kaga hortageen kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera intaasi ka bacdina waxa ay dadweynihii soo dhaweeyay kula hadlin xarunta dhexe ee xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera ugu horreynna waxa halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyay wafdigani gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo afayeenka xisbiga wadani ee gobolka Saaxil علي أحمد فحلاء أنا قلت والله يوم أفكار حسبي وطنية قبل كالساحل وعند كسور دوينية قبل كالساحل وكدول سدوا حاجري وبقول كيما بقول كدول ودتكو عي دريبين دتك جوجا وحاجري دت حسبي الثلاثة هي مرة والبطاقرون لكن ما تواكدوين وعن كسور دوينية قبل كي أو بقول كيما بقول أنا كرم بقول كيما تضوات ما تروح تاجر حسب جودني وحنا نقول هالعلة تاجر ذا عيد السيريان يعني ما تلقى وضعي من الإدراء هذا كلفوفين تذكر غير بربرة أما جودهان قبل كساحل ولما هالعلة يلا وادد والعكسن oo aan intii hore sida bulshada reer Soomaaliland ilaa xukuumadda taageeraan mooyaane aan arinta xisbiyada faafsanay laakiin maanta aan ogahay 7% inay tafaafsan yihiin waxa jira oo kale oo gobolku aanu gobolada kala mid ahayn culays siyaasadeed oo saaran oo xukuumad kasto tii hore walaatan aan lagu ogolayn saxaafad madax bannaan oo shaqaysa oo lagu ogolayn bulshada taageerto rayigooda cabirta oo hadlasha laakiin loo ogol yahay in cid wax loo laqabo la yiraahdo waxaan ku sheegnay ku hadlo subxaan laakiin waxa uu baaqayaa bulshada reer Berbera amba reer Saaxil weynaynu rayigeena cabirtaan oo dareenkiina hadashaan oo wax toosisaan baa la inooga baahan yahay keesta kale waxa iyana halkaasi ka hadlay Marwa Faadumo Siciid Ibraahim iyo Milgo Maxamed Cilmi iyo walibana Maxamed Sidiiq oo ah gudoomiyaha dhalinyarada ee heer qaran runtii aad waxaan uga xumahay Berberi waxay noqotay hal ay toban waraabana xareeraha ka cunayaan dawladdu waxay noqotay waraabihii Berberina waxay noqotay hal fadhida waad arkaysaa meel kasta waa la idinka soo galay waxa la idin tarayaa ma jirto laakiin wixii hanti aad haysatay baa la cunayaa waxa lagu soo bilaabay ogeydeen ina sibirkiini la doono ina la cuno oo la dejiyo waad iska celiseen waxa tiraaheen shanta meel noo soo istaagina waxa loo soo fariistay dekadiina la cuno waad iska celiseen waxa tiraaheen dekadayada looma soo fariisanayo haamihiini baa loo soo fariistay taa waa la idinkaga adkaado waa la idinka cunay waxa imaka loo soo socdaa waxa weyn caruurtiina waxa weyn caruurta yaryar ee u baxaa ee Saaxil u koray baa la doonayaa maanta inaan la liqo waxaad ogtiin maanta kuleylkayna haya dhididkaydin ka da'aya cid islaam oo idin ogimay jirta kuleylkaad ku dhex nooshiin cid idin ogtamay jirta madaxtooyada makayf baa ka socdee kuleylkiina miyaa ogyihiin kuleylka haddaba waa inaanu idinla dareenno waa inaanu idinla ogaano runtii xisbiga wadani markaynu waa xisbi marka horeba haweenka iyo dhalinyarada xaqooda inuu soo jidan doonayo xukuumad walba cidda ku baabaaday ku kala balsani waa dhalinyaro iyo haween inta kale waxa weeyaan waa nin qarfaysanayo wuxuu meeshu wax ka helayo magelay laakiin dhalinyaro iyo haween waa labada ugu dhibka badan weeyaan reer Berbera waxaan uga tacsiyadaynayaa oo dhammaantood uga tacsiyadaynayaa dawladda haya ilaa dawladdeenu waa han yaro heeryadeedii bay cunaysaa mar
gelinta koobkaan u soconaa wuxuu daba socdaa koobkii magafayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay cuneen ay ku casheeyeen dhalinyaradana ay ka badeen inuu fashilmo koobkii oo lagu kala dareero oo nin waliba niyadjabka iyo naruuro la'aanta ay la kala tegeen goboladoodii iyagoo laga soo lugooyey lix gobol oo jaamacadihii iyo iskuulladii soo jaray oo laga soo lugooyey waxbarashadoodii. cabdiraxmaan maxamed cige telefishinka caalamiga ee Somali News TV magaalada Berbera.